بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعلو ونكسن قياري سودا وادا وحن ننسو قد بدو النور بحين دك دقو أولا حير تورك الشيقي إسعى سلادة مدحوين محمد عبد الله فرماجو إيا وحيابها سابي إيا سيدو كلي فرماجو أولا الشيقي ينو كبقور يوم أقل كما يعتويدو صوماليا فهد ياسين إيا فرماجو وحال الشيقي إن أي اسكو فهم لأيين أرين كان قدب كاس أيام ففهيد دونا هدي إيا بقور هالي كادا سودا وهدي الجنرال كو عصبتا سبسكراب سو النوصار haddii aad naga daawanaysaa barta aan ku leenahay Facebook-ga kamid noo asxaabta nagu xiran oo muqaalkan leegray sheegray comment qaybta hoose noogu reeb beeshkana in aad nagu la saaxiibto helmaamin oo leegno sax wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay ayaa sheegay in madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qorsheynayo inuu isacasilo isacasilada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inay timid kadib markii uu cuntay weesay go'aanka dhowr ah uu qaatay oo laga soo horjeestay sidoo kale madaxweyne maxamed abdullah farmaajo isacsiladiisa waxaa lagu dabaqayaa in uu rabo inuu ka dhabeeyo waxaabihii uu balan qaaday mid ka mid ah taas oo ah inuu tartamaynin ama markale soo sharaxaynin maxamed abdullah farmaajo ayaa sanadii 2016 uu ahaa musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya waxa uu balan qaaday in hadii la doorto una markale is sharaxi doonin ama uu ka nasanayo siyaasadda 4 sano ee kale ee soo socota haddaba wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helnay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya in isacsilada madaxweynaha Farmaajo si aad ah looga dareemay madaxweynaha oo ay ku sii qulqulayaan la taliyashii sarsare si ay arrinkan kaga dhaadhiciyaan inuusan ku degdegin geesta kale waxaa buuq uu ka taagan yahay Fahad Yaasiin oo sheegay in Farmaajo uuna isacsili karin waxaana sidoo kale warkii ugu dambeeyay ee la helayo uu arabka ku adkeynaya in madaxweynaha Farmaajo go'aankiisa uu yahay mid uu ku taagan yahay isla markaana uu daneynayo inuu ka dhabeeyo arintan waxa ay mucaaradka jabi doontaa laf dhabarka kuwaas oo hadda Muqdisho ka qaban qaabinaya shir aad u weyn oo kaga soo horjeedaan golihii wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya gudigii ay soo magacaabeen ama xukuumadda gudiga ay soo magacaawday kuwa oo la sheegay inuu badiyay shaqaalaha dawladeed iyo saraakiil ciidan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo mar waliba damacsan inuu ka baaqsado isqabqabsi kale oo hor leh oo laga digayo ayay suuragal tahay inuu qaato go'aankan hadii farmaajo uu qaato go'aankan uu ku guuleysto inuu iscasilo waxa uu noqon doonaa shakhsi baal dahab ka galay siyaasadda Soomaaliya waxaana sidoo kale lagu tilmaami doonaa shakhsi badbaadiyay dalka iyadoo marxaal adag ka taagan tahay qallaasaha laga cabsii qabo awgeed waxa magaalada Muqdisho laga la'yahay isla markaana sicirku aad u wakacay hubka la iibsado markii uu ra'iisul wasaare Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu gudiga doorashooyinka magacaabay waxaa si aad ah u la socday sida aan xogta ku helnay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nasiye shaarinkan ayaa ah mid degdeg ah oo maalmihii ugu dambeeyay aan la hadalaynin geesta kale hadii aanu eegno guri weyn oo ku yaala inta u dhaxeysa elaborka aadan caadi istaagtay ee dameerin ayay wararku sheegeen in loo kireeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaas oo uu degi doono gurigan la kireeyay ee loogu talagalay inuu dego madaxweynaha ayaan la ogeyn goorta uu guuray hay'adda dadka sida aadka ugu dhow waxa ay soo warinayaan in maalmaha fooday nagu soo haya guriga uu madaxweynuhu degi doono isla markaana hadda ay ku socoto dayactir iyo qalabayn lagu sameynayo arintan ayay dad badan waxay u arkaan mid uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aan geesnimo leh ku qaadanayo hadii ay soo gasho inuu soo casilo asa yeeshee waxaan si cad loo ogeyn in go'aankan uu qaadan doono madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warkan soo baxay ayaa waxa uu imaanaya iyadoo oo magaalada Muqdisho ay soo gaareen musharaxiintii ugu badnaa kuwaas oo hadalka kulkulul jeediyay ra'iisul wasaaraha hore Xasan Cali Qeyr oo si aad ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa si weyn u soo dhaweeyay kumanaan ruux oo shacab ah kuwaas oo ruuxaya caleema qoyan waxaan u xiraa inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho musharaxiin kale oo Muqdisho soo gaaray Xasan Cali Qeyrba si isku mid ah ayay u weereen dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyaga oo ku tilmaamay kali talis aan doonaynin in wadankan uu horumar ku talaabsado arrintan dad badan ma aysan jeclaysan waxayna aaminsanyihiin in madaxweyne Farmaajo uu yahay shakhsi wadani ah oo aad u jecel wadanka sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen qaarkood in Farmaajo uu qalbi jilicsan yahay Xasan Cali Qeyr oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay waxa uu sheegay in wadankan aan awood iyo jujuub wax lagu
maamuli kareynin hase yeeshee maslaxadu ay tahay mid ugu muhiimsan ee dadka lagu qanci karayo inkasta oo dad badan isweydiinayaan qeyrta maslaxad waqtigan raadinayo oo raadi waayay muddadii uu xilka hayay maxay tahay hase yeeshee waxaa loo fasiran karaa inay tahay arrin musharaxnimo oo filaa Soomaaliya uu ku duqeynayo geesta kale waxaa Muqdisho soo gaaray musharaxa lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle waxa uu dhankiisa si aad ah u weeraray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uuna sheegay in wax waliba ay ka muhiimsan yihiin nabadda xasilloonida wadajirka is-ixtiraamka iyo sidoo kale isu-tanaasulka waxa uu sheegay in uuna doonayo in wadanku uu xuquuq ku qabsado madaxweyne Farmaajana aanu xuquuq ku qabsan isla markaana aanu ku heysan karin sida awgeedna loo baahan yahay in sharciga iyo qaanuunka wadanku uu yeelo la ilaaliyo Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida aadka ah uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana uu wasiir ka soo noqday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre haddii Daahir Maxamuud Geelle iyo Qeyre oo garbaha Farmaajo mar aha ay hadda yihiin musharaxiinta ugu awoodda badan waxa taas loo sii fasiran karaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu culays ku sii badanayo beesha caalamka ayaa sidoo kale war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wax waliba wada ogol iyo is-xaajeyn lagu dhameyn karo oo doorashada laga dhigo wada ogol ay qayb ka yihiin saamilayda siyaasadda kuwaasin oo loola jeedo xubnaha mucaaradka ah ee xilalkan daneynayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadaba haddii uu xilkan ka tanasulo ama uu iscasilo sida xogta lagu helayana ay dhacdo maxaa isbedeli karayo musharaxiin badan ayaa si aad u soo dhaweyn doono ama si aad u daneynaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meesha ka baxo sababtoo ah waqtigan waxaa loo arkaa musharaxa ugu awoodda badnaan kara uguna saameynta badnaan kara maadaama uu heysto awooddii dowladnimo inkastoo awood haysashada iyo sidoo kale joogista madaxtooyada cashir loogu dhigay madaxweynihii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud haddana waxaa mar waliba loo arkaa in musharaxiinta kale uu si uun uga awood badanayo maadaama uu hoggaankii maamulka iyo sidoo kale taliskiiba gacanta ku hayo musharaxiintu waxay markaa noqon doonaan kuwo siman waxaana markaa la qaban doonaa doorasho la isku ogol yahay sida aan xogaa ku helayno xogtii ugu dambeysay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in agaasimaha hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qarankan Fahad Xaaji Yasiin uu si aad ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu sheegay inuu iscasilo si uu dalka uga dhoofo waxaa warbixinadaas baraha bulshada ku qoraya dadka siyaasadda sida aadka ah u gorfeeya Fahad Yasiin ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay rogrogaha iyo sidoo kale ee mashiinka ay ku duusho dowladdan uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana dadka qaar ay ku tilmaamaan inuu yahay milkiilaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Fahad Yasiin waxaa sidoo kale uu garab weyn ka helaa sida horeba loo shaaciyay dowladda Qatar dhowr jeer oo horena waxaa lagu eedeeyay inuu gacan saar wanaagsan la leeyahay xubnaha Al-Qaeda lagu tiriyo ee Soomaaliya jooga dowladda Qatar ayaa dhankeeda waxay sanadkan si aad u daneynaysaa inay soo saarto shakhsi kale oo aan farmaajo ahayn sidoo kale Fahad Yasiin ayaa xogihii ugu dambeeyay ee soo baxay waxay sheegayeen in aanu ku qanacsanayn madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu daneynayo musharax kale uu soo saaro si markaas ay u sii suura gasho in uu saamilayda siyaasadda ku ugu awoodda badan sii ahaado madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowr qodob oo uu ballan qaaday in hirgelin qodobadii uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd in uuna isku sharixi doono xilka madaxweyne ee Soomaaliya haddii uu dhameysto 4 sano madaxweyne Farmaajo ayaa si xadaarad leh ugu dhameystay 4 sano isagoo awood waliba ee jeebkiisa ku jirtay adeegsaday waxa uu dalka ka sameeyay tallaabooyin ayna hore u qaadin madaxweynayaashii ka horreeyay oo ayna ku dhiri karaynin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is-casiladantiisa ayaa waxay ku soo aadaysan iyada oo bilaha fooda nagu soo hayo loo dareeray doorashada sidoo kale Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka cabir qaatay doorashadii ka dhacday waddanka Mareykanka taas oo Donald Trump uu ahaa shakhsiga ugu awoodda badan uguna adag kaa oo tanasulay markii laga guuleystay oo Joe Biden uu xilka qaatay waxaana arintan qayb ka tahay dadaalada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isku quus geliyay is-casilada Farmaajo ayaa sidoo kale lagu tilmaami karaa in uu ka quustay in kursiga uu mar kale ku soo laabto maadaama markii hore uu hami weyn kaga jiray Ra'iisul Wasaareynta dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo maalmo ka hor ka hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku qaadi doono doorashadan wareega koowaad oo xitaa wareeg labaad la isku aadi doonin hase yeeshee arrimahaas oo idil ayaa hadda waxa u muuqdaan kuwa isbedelaya qiyaaray
warbixintii koobnaad aan ku eegayay isacsilaada soo ifbaxday ee madaxweyne maxamed cabdulla farmaajo iyo waxyaabaha kale ee laga filan karaya intaas ayaan ku hakinayaa haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir nabadgelyo.